kuna wacan oo wanaagsan dawadayaal ku soo dhawaada qodobada warkeen uu duur karoon dagaaladii ugu xoogganaa oo weli kasii soconayo gobolka axmaarada iyo weliba midka aan farta TPLF oo sheegtay in ay gebi ahaanba ay la wareegtay magaalada Dizay ee gobolka Wollo midowga Yurub oo cunaqabateen saarayo dalka Ethiopia. Dowladda Ethiopia ayaa waxa ay ka hadashay duqeymihii shalay galeenkii dambe ee ka fulisay caasimada Tigreega ee Maqala. Dawadayaal ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Dagaaladii ugu cuslaa ayaa weli waxa ay kasii soconayaan gobolka Axmaarada, gaar ahaan aagga Dizay, halkaasi oo bilihii u dambeeyey la ysku hor fadhiyey. Maalmahani waxa aan la soconay in dagaalka laga kala nastay aagga Dizay kadib markii halkaasi roobab lixaad leh oo ka dhacayay la ysku mari waayey, balse habeennimadii xalay ayaa mar quraa waxaa la arkay risaas ka dhex bilaabatay magaalada Dizay gudaheeda, halkaasi oo inta badan dadka arrimaha falanqeeya ay ku sheegeen in magaalada gudaheeda dagaalka uu isla soo gaaray. Inta badan dadka ayaa waxa ay bilaabeen inay iskaga qaxaan magaalada ayna ka baxaan maadaama dagaalka uu u soo wareegay gudaha magaalada Dizay. War-saxaafadeed ka soo baxay TPLF ayaa waxa ay ku sheegeen in gebi ahaanba ay la wareegeen magaalada Dizay, waa sida hadalka iyaga ay u dhigeen, balse dhanka kale xukuumadda Ethiopia weli waxa war ah kama soo bixin oo ku saabsan sheegashada ay TPLF ay sheegteen inay la wareegeen aagga Dizay. Haddaba haddii aynu falanqeyno Dizay, magaalada Dizay iyo qabsashada ay qabsadeen waa sida iyaga hadalka ay u dhigeen, haddii ay runtood ay tahay maxay uga dhigan tahay amaba horumar ceenke ah ayay TDF ay gaareen, dowladdana maxay kala kulmi kartaa oo caqabad ah? Haddaba sida aan labada socono, Dizay waa gobolka Wollo ayay mataqana ka mid tahay, waana aag istraatiiji ah kaasi oo inta badan isku xiri kara haddii ay la wareegaan amaba sida ay sheegteen ay la wareegeen jabhadda Oromiya iyo weliba midda TDF, maadaama iyaga laftooda heshiis uu ka dhexeeyey. Inta badan dowladda federaalka Ethiopia waxa ay ku dadaalaysay in aysan isa soo gaarin labadaasi jabhadooda si dagaalka uusan ugu fidin qaybaha kale ee dhulka Oromiya. Haddaba Dizay waxaa ku nool dad badan oo shacab ah oo u badan Oromada, kuwaasi oo inta badanna taageersan TPLF. Weliba waxa ay taageero xooggan ay ka helayaan jabhadda OLF iyo weliba OLA, kuwaasi oo inta badan la arkayay iniga laftooda goobo badani ay qabsanayeen, balse dagaal xoog leh halkaasi inta badan uusan ka dhacaynin. Haddaba arrintani haddii ay sax ay noqoto, ayaa dowladda Ethiopia waxa ay ku noqonaysaa caqabad, taasi oo ah in ay weydo marin ay soo marinso rasaasta hubka iyo weliba gurmadka soo gaarayo furimaha hore ee dagaalka, maadaama furin kale oo dagaal uu kaga furmayo aagga kale ee isagana dhulka Oromada. Balse sheegashadan hadda ay sheeganayso TDF inay la wareegtay magaalada Dizay ayaa inta badan dadka arrimahan ka hadla ayaa waxa ay leeyihiin waa barbagaando, balse haddii arrintani ay buunbuunayaan dhici kartaa in ciidamada ku sugan furmahaasi ay niyad jabaan kadibna ay iskaga huleelaan. Dowladda Ethiopia ayaa waxa ay ka hadashay duqeymihii shalay galeenkii dambe ay ka fulisay gudaha magaalada Maqale, kaasi oo ay ku sheegtay inay ku burburisay saanad militari iyo weliba xarumo ay lahaayeen TDF ta, kuwaasi oo inta badan lagu qabanayay meelo lagu hagardaamiyo amaba duulaanka laga soo qaadayay dhulka Oromo aan farta iyo weliba Axmaarada.
balse sheegashada ay sheegatay dowladda ayaan inta badan sida laga arki karay sawirada iyo muuqaalada laga soo gudbinayay ayaa waxaa laga dheehan karay in halkaasi dad maati ah lagu laayay balse aysan ka muuqanin goobo militari oo la duqeeyay. Xogeyaha arrimaha dibadda midooda Yurub Joseph ayaa si adag uga hadlay colaadda ka socota waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan Tigreya, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yiri sanad ayaa ka soo wareegatay xilligii uu bilowday amaba la galay dagaalkaasi, waxaana dhacay arrimo ka dhan ah bini'aadinimada, xuquuqda insaanka, iyo weliba in is-hortaag lagu sameeyey gargaarkii bini'aadinimo ee halkaasi gaari lahaa. Taasina waxa ay noqon kartaa dembi dagaal oo Itoobiya ay gashay. Sidaasi darteed midowga Yurub waxa uu diyaarinayaa in cunuqabateyn la saaro dalka Itoobiya. Hadalkani ayaa waxa uu daba socdaa iyada oo saddex habeen ka hor wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Dimeke Mekonnen uu khadka telefoonka uu kula hadlay xoghayaha isaga oo weliba ooga warramay xaaladda guud ee gobolka Tigreega iyo dagaaladu halka ay ka socdaan iyo in Tigree ay soo gardarootay ayna qabsadeen dhul badan oo ka tirsan dhulka Xamaarada iyo weliba Canfarta. Hadalkaasi oo inta badan laga dheehan karay in xoghayuhu uu ku qancay uuna qaatay iyada Itoobiya ay ka cabsi qabtay in la saaro cunuqabateyn, balse xalay ayuu si kulul arrimahani uga hadlay isagoo oo weliba ku nuuxnuuxsaday in haddii dagaalada kasii socdo Itoobiya ay istaagi waayaan amaba la joojin waayo in ay cunuqabateyn ay saari doonaan. Waa sida hadalka uu u dhigay. Arrimahani ayaa inta badan waxa ay daba socdaan isaga oo Mareykanka laftiisa in badan uu ku hanjabay in cunuqabateyn uu saari doono weliba cunuqabateyn dhanka dhaqaalaha in uu saari doono Itoobiya haddii dagaalada ka socdo gobollada Xamaarada, Canfarta iyo weliba Tigreega la joojin waayo. In badan ayuu arrimahaasi ku hanjabay Joe Biden isaga oo xitaa la kulmay madaxweynaha dalka Kenya kana la hadlayay arrimahaasi in wax laga qabto, weliba usoo bandhigay in midowga Afrika arrimahaasi ay soo farageliyaan ayna ku yeeshaan kaalin muhiim ah. Balse Mareykanka inta badan hadalada uu ku celcelinayay ayaa inta badan waxaa dhagaha ka furaystay wasaaraha dalka Itoobiya isaga oo weliba safare ku gala bixiyey wadamada sida Turkiga iyo weliba qaybo ka mid ah Afrika, kuwaasi oo uu ku tegay ama uu ku qancinayay in Itoobiya ay ka jirin wax colaad ah oo saas loo sii buunbuuniyo, balse uu ka raansaday in uu ka helo inay garab istaagaan. Balse waxa uu garab istaag uu ka helay Shiinaha iyo weliba Ruushka, kuwaasi oo inta badan ka badbaadiyey codkii fiitowga ahaa, kuwaasi oo la rabay in cunuqabateyn lagu saaro dalka Itoobiya. Daawadayaal, waxaa intaasi inoo dhan mar wixii dalyaha dibadda naga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan midka xigo ku kulmayno haddii ay baydmo, sidaasi nabadgelyo.